magaalada addis ababa ee caasimadda waddanka etoobiya waxaa shir kule halkaasi shir uga soconaya wasiiradda arrimaha dibadda ee dalalka ku buhuubay urur goboleedka igad. waxa ay ka hadlayaan oo diiradda saaraya arrimo la xiriira iskaashiga gobolka gaar ahaan soomaaliya iyo south sudan ayaa shirkaasi lagaga hadlayaa. cabdiqaadir mooga ayaa faahfaahinaya. shir ay isugu yimaadeen waddamada ku midaysan urur goboleedka igad oo ay soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee addis ababa ee dalka etoobiya, kaasoo looga hadlayay arrimo badan oo ka taagan dalalka igaad sida koonfurta suudaan. waxa uu shirka khuseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada ku bahoobay urur goboleedka igaad, iyadoo soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee soomaaliya ambaasador axmed ciise cawd. soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada sida gaarka ah diiradda loogu saaray in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalku uu soo maray burbur muddo ka badan 25 sano. wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya mudane axmed ciise cawd oo soomaaliya u matalayay shirkaasi ayaa muujiyey sida ay dowladda soomaaliya uga go-an tahay xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka igad. waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo wax wada qabsiga waddamada ku midaysan urur goboleedka igad, dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta waddamadaasi. arrimaha sidoo kale aadka loogu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa geedi socodka nabadda ee koonfurta suudaan oo in muddo ah xiisad siyaasadeed ay ka taagnayd, iyada oo soo gaaray baaq ku aadan sidii loo xoojin lahaa nabad waarta oo ka dhalata dowladdaasi south suudaan. sidoo kale shirka wasiirada arrimaha dibadda ee igad waxaa hambalyo loogu diray golaha hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka suudaan sida ay ugu guulaysteen dhismaha dowlad wadaaga si looga gudbo marxaladda adag ee uu maraya dalkaasi. dhowaantan ayay ahayd markii hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada milatariga qalabka sida ee dalka suudaan loo dhaariyay inuu noqdo hoggaanka ugu sarreeya dowladda hadda la dhisay. sidoo kale ururada mucaaradka ee ku bahoobay waddankaasi ayaa waxa ay soo doorteen ra-iisul wasaare, kaasoo isagana goob maxkamadda dalkaasi ay u dhaarisay inuu matalo inta laga gaadhayo doorasho xor iyo xalaala muddo 3 sano gudahooda.